xmatlai barkaatu dhamaantiin walaalayaal soo dhawaada maanta muuqaalkan waxaan kusoo bandhigi doonaa fikrad cusub oon xalkeedu suuqa hore uga jirin waxaan sidoo kale la wadaagi doonaa dadka ganacsigan ku jiray ganacsiga caanaha iyo xoolaha in aan usoo bandhigo saddex qalab oo aada iyo aada u muhiima oo xal weyn wax weyn suuqa oo dhan ka badeli doona qalabkana aan ogahay inay dad badan ka faaiidaysan doonaan

ootembe ag abo k haa waan halkan sido ale idinkla wadaagi doona tagi litr ah oo mehrada caanaha lagu iibinay la dhigayo oo isaguna tembtur control leh oo caanahanadiif ku haynay oo kaiilmeesa canalaga shubayay aya iinla wadag donwauudab lawadag doisaaa inhana

aaagigaas wuxuu leyahay saacad caanaa kulayl ka dhigt o diirisa sidoo kalena qabow ka dhigta oo caanahaasi taangi macdan ah oo islamarkiiba marka caanaha la blagu rriyo waxay geynsa ila noabcd karkarin markaad yaro karkarisd waxaad kusoo celina qeybta qaboojinta afar digree ayaad keenaysaa oo caanaha lama rabo inay barafna noqdaan waxaa la rabaa in afar ilaa tooa digree inta udhaxaysa caanaha lagu hayo waayo caanaha qualitigooda iyo dhadhankooda iyo tayadu isma bedelayso hadii caanaha ilaa chik jigjiga inta laga soo inta liso intaasoo dhan lasoo maro ilaa hargeysa ilaa burco ilaa laascaanood ilaa boosaaso lagu iidiyo

dadkeenuna ay aada u isticmaalaan in fikradan caafimaad kale casriga ah lagu soo kordhiyo oo laga wada faaideysto alaain akareya cabdlahi caliinta mu muqaalu xita uulmi doono waxaa alkadudhaafayaa ganacsiga gerinaoil faaiido badanyahay oo lix bilood ayuu maalgashiga kusoo celinayaa inaad daawatid iyo ganacsiyada kale ee la xidiidhan kanaala kusoo bandhignay salaamu calaykum waraxmatullahi warakaatu